السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كوانتي واناكسن خيارتنا داوان إساء إذي الكيم باميل كستو الجوكتان كسو دوالا برنامش كينا وحينا كسو غادان دونا قضب آد مهيموة مركلي أيال لغوك العرري قيبا كمدا إسرائيل يلو كوحاها فلسطينييتو أي مركا بلابين إني قنتانوه دي لصو بحين أو أي مركلي دوغيين وعسو كليان برنامش كيدي كسو قد بين دونا أبو عبيدة أفينكا كوحدة كتائب القصام دولار الموضع مهيمة أيوكها اللي هل كان أياني ذيكا جسو قد بين دورا نحر كافرين تيسو وحا أي حنبار سلي محا سوكر دي حالة هاس إينا وانسلس عسين دورنا ساعدي وقد بيهي وحي كسوكر دي هدبا قدب كوغوه الرياء برنامج كوحي نو كفا قدينا مالمهن وحايا راضي وارر كي مغالوين كإسرائيل لغو قادي sida magaalada Asqalan oo kale oo kamid ah magaalooyinka waaweyn ee Israa'il oo dhulkii Falastiin ay ka xogeen ah munaafiqiin lagu duqayn jiray waa yaraadeen Talaabib wuxuu dhan waa yaraadeen waa taa marka waxa leeyahay waxa bilowday nimankii muqaawmada ahaa waxay markale bilaabeen inay madaafiicdooda inta cabaystaan ay weerar ku qaadaan meelaha ay joogan Israa'iiliyiinta gaar ahaan magaalooyinka waaweyn hadaba marka warbixin laga qoray sheekadan ayaan idinkula wadaagaya barnaamijka waxa leeyahay kooxda Saraayil Qudus oo kamid ah kooxaha ka dagaalamaya magaalada Gaza waxay sheegeen inay duqeyeen magaalada la yiraahdo Asqalan iyo magaalooyinka ku teedsan Gaza ee la yiraahdo Qulaf Gaza waxayna ku duqeyeen madaafiicdooda ayay ku rideen oo ay ku duqeyeen هذا Saraayil Qudus وقرب كميلتريغا كوحدة جهاد الإسلامي أيا وحي شاكتي إن مغالة عسقلان يو مغالوين كوريك سنقزة أي قنطالو كوريرين أرين تانا وحي جواب أطايب إيرادين جريمة أما الدنبية عدوغا سهيوني يدا وككال يو شعبك غير فلسطين وأرقودين أولي marka ila hadda marka wax weyn oo Israa'il ay sheegtay ma jiraan dibkii Asqalan iyo Qulaf Gaza Qulaf Gaza waxa la yiraahdaa guriyo ku teedsan oo yahuuddu xoog lagu dajiyay magaalada Gaza ku teedsan la yiraahdaa Qulaf Gaza la yiraahdaa oo yahuuddu degan tahay iyo magaalada weyn ee Asqalan Asqalan marka waxay u dhaxaysaa Gaza iyo Tel Aviv oo dhaxaysa marka Tel Aviv meelaha ay sheegeen kooxaha Falastiiniyiintu inay weerareen kuma jirin laakiin magaalada Asqalan oo magaalo weyn ah iyo Qulaf Gaza ayay maartay weerareen weerarkan waxa fuliyay kooxda Saraayil Qudus ee garabka jihadul islaami ayaa iyadu markaa weerarkaasi qaaday sida warbixin ay soo saartay ay ku sheegtay marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbayna waxa uu ahaa qodobkii ugu horeeyay barnaamijkeena marka waxa uu gudbayna dhanka iyo wararkii kasoo kordhay Gaza waxaan ku hormaraynaa Abu Ubayda Abu Ubayda maalmahan warkiisa lama haynin laakiin warbixin aad looga sugayaa jirtay marka warbixintaas waa garan kartaan maxay tahay markii Israa'il laban nin xoog kula baxna ay yiraahdeen oo ay qaateen nin marka aan qolooyinkan militariga ahayn oo Hamas ayaa Lubnaan wuxuu ka sheegay labada nin annaga maba aanan hayno laakiin waxa ka warbixin doona qolooyinkeena militariga militariga marka waa la sugayay dadku inta badan dhowr arrimood ay sugayeen koow waxaa laga sugayay Abu Ubayda inuu ka hadlo sida caadada u ahayd wixii ay qararamsadeen saacadihii la soo dhaafay oo ay nagta ka geliyeen tiradooda iyo waxaas waa laga sugayay u fiirsada waxaan rabaa moogtahay inaa sheekada bas iska dhageysataan looma baahno xog ahaan inaa u fahamtaan aan rabaa marka labaad waxaa laga sugayay inuu ka hadlo arinta maxaabiista inuu ka hadlo arinta saddexaad ee ugu muhiimsan waa waanta hadda la wado iyo waxa socda dhankooda haddii uu war ka soo deyn karo inkastoo waa waanta ay qaabilsan yihiin xafiiska siyaasadda qaabilsan ayaa waa xafiiska militariga saddexdii marka muxuu ka hadlay waxaan rabaa inaan macluumaadka idin fahamsiiyo ka hor intaanan hadalka keliya la turjumin ninka wixii laga sugaayay iyo wixii uu ka hadlay kadib marka dadka khubarada ah analysis ay ku sameeyeen arrintii horta laga sugaayay kama hadlin
arintii askartii labadii maxbuus ay israa'iil sheegtay inay la baxday abu cubayda kama hadlin. taas marka dadku waxay ku fasireen macluumaadkaasu inuu sax ahaa, israa'iil ay tabisay oo ahaa labadaa qof in laga qaatay gacanta xamaas, inkastoo xamaas ninkii ka tirsanaa uu dhahay annaga ma haynin. laakiin tan waxay caddaynaysaa leeyahay maadaama abu cubayda uu ka hadli waayey in arrintaa ay isku dhammaatay oo sidaa israa'iil ay sheegtay ay ku baxday, haddii israa'iil sidaa ay sheegtay ay qaldan tahay, abu cubayda wuu faahfaahin lahaa. midda kale ee abu cubayda laga sugayay maxaabiista uu ka hadlay, laakiin si wuxuu uga hadlay guudu uga hadlay, faahfaahin iyadana muusan ka bixinin. tusaale, abu cubayda wuxuu ka hadlay sheekada ku saabsan, wuxuu yidhi marka hore horta wuxuu ka hadlay in ciidankoodu moral ahaan ay aada u wanaagsan yihiin, jabna u geysteen ciidanka yuhuud oo ay si fiican ula dagaalameen, haddana hubkooda iyo iyaguba ayay weli inay dagaalamaan ay diyaar u yihiin oo ay caaboon yihiin. wuxuu sidoo kale sheegay in been fara badan ay israa'iil dadkeeda iyo dunidaba u sheegayso, wax ka jira ma jiraan u dhahay, waxyaabaha ay ka hadlayso israa'iil waa been, laakiin tafaasiisha waxa beentaa iyo waxa kale iyo muusan kasii hadlin. soddonaan halkaa ku xirnay, labaatanaa meeshaas aan ku gubnay, kanaan saa yeelnay odagii ma ka hadlin taasna. waxaa markaa arrintani ay saamaysaa la leeyahay horaa idin kugu sheegay waa ay la socotaan. israa'iil khidadeedii ama dagaalkeedii way bedeshay, taangiyadeedii iyo wixii meesha dhex socdo dhan way la baxday. marka culayska nimankan gudaha markay galaan ayaa nagti laga gelin jiray, wixii dhan way lasoo baxeen. marka taangi badan iyo hub badan meesha ma jiro, markay howlgal sameynayaan way gelayaan, saasaa la isku helayay. marka ninkan wax badan marka muusan ka hadlin, marka waxaa leeyahay nimankii alqasaam ahaa wax badan marka maysan samaynin saacadihii lasoo dhaafay, oo taangiyo badan maysan gubin sababta warkiisa kama muuqato abu cubayda. marka midda oo maxaabiista wuxuu keliya uu kaga hadlay wuxuu yidhi israa'iil muddo dhowr bilooda waxaan ku celcelinaynay maxaabiista aan hayno ka joojiya weerarada, laakiin waxay rabaan inay dilaan oo ay ka takhalusaan u dhahay, sababtoo ah ma u naxayaan u dhahay, hadda qaar badanaa dhaawacan, dhibaatay ku jiraan, mushkiladay ku jiraan, weeraradoodii iyo madaaficdoodii ku dhaawacmeen waa maxaabiistii, tiro aada u fara badanna waa dhimatuuleya, tiro kalena waay dhaawacan tahay, dadkii israa'iiliinta waa yaaban yihiin, magacna ma sheegin, inta dhimatay inta dhaawacanna ma sheegin. wuxuu cabsi kusii abuuraa iyo argagax iyo qaylo inay bilaabaan ehelada dadkii mudaharaadka waday, waa taktiik siyaasadeed, taas waa taatiko ay isticmaalayaan xamaas. marka wuxuu yidhi waxay la mid yihiin dawal la'aanta dadkeenna haysata, dadkeenna laftirkooda dawal la'aana haysata, waa la go'doomiyey, iyaguna go'doonka dhinac uga jiraan, israa'iilna go'doonka ka qaad way diida, maxaa ku daaweynaynaa, wax lagu daaweynaa malowle, dadkeenna waxay qabaan ay la qabaan, cunto la'aanta dadkeennu qabaan ay iyaguna la qabaan. marka arrimahaas ayuu ka hadlay, sida caadada ahayd wuxuu sidoo kale shacabkoodii ayuu la hadlay, wuxuu sheegay inay sabraan, mar walbana iyagu ay noqon doonaan kuwa guulaysta. waa tahay marka halkaas ayaynu ku joojinaynaa warbixintii abu cubayda uu ka hadlay. sida aan idiin soo koobay, arrimahaas ayaa khudbadiisii ama hadalkiisii uu maaragtay saameynayay uu ku saabsanaa. waayah, barnaamijkeeni intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. wixii talo iyo fakar iyo aragti aad haysaan qaybta commentiska noogu soo qora. sidoo kale barnaamijka ha iloobin inaad like garaysid oo aad sheer garaysid barnaamijka. sidoo kale barnaamijka haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin youtube-ka. inta aan mar kale barnaamij ka lamid ah ku kulmayno ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.